gudoomiye ku xigeenka gobolka maroodijee ee xisbiga mucaaradka wadani weli cabdi jaamac khayre ayaa sheegay in komishanka doorashooyinka hab habacsanaana ay ka muuqato inay u wadaan hawsha kaadh beddelashada iyo dadku kaadharka ku lumeen ee dib loo siinayo waxa uu sheegay hawshii xulitaanka musharaxiinta ee xisbiga mucaaradka ee wadani gaar ahaan gobolka maroodijee in hawshaasina gabagabo iminka ay u marayso idin soo dhaweynaya Eryal TV soo dhawaadadeer waad ku mahadsantiinaadna soo booqataan xafiiseena ugu soo booqataan inkastoo goor shaqo ku jiro fariintan dadka u direynaa waxay tahay iyo dareenka ka xisbi ahaan gobol ahaan wadani ahaan aanu direynaa waxay tahay horta awalan hawshaasi si yar haba iyo caba uga socotaa gobolka waxaad wadaa komishanku inaanay dawacyigelin badan aanay ummadda siinin oo wixii baadire nagu noqday degdeg bay nagu noqotay horta awalan waxaan soo jeedinayaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland amba dee maroodijee ha ahaadaan amba gobollada kale ha ahaadaan intii warka iyagu gaari karo saxaafaddu gaarsiin karto ilaahayna u ogolaado inay ka qayb qaataan oo kaadh beddelka ay u diyaar garoobaan oo wixii kaadhkii ka lumin ay kaadharkoodii doontaan wixii kaadh beddel qaadan kare goobuhu ku kala fogaadeen ee degmada doorashooyinku inay beddeshaan taa iyagan usoo jeedinaynaa shacabkuna waxaan leenahay hal xabadood baa qoriga idigu jirta halkaa xabadood shiishka si fiican u saara haddaad la weydo way ku dhammaatay macnaha dee chaniska waad lumisay waxaan codsan lahaa un shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan reer maroodijee oo anagu ka xisbaaniya ka gobol ahaan u shaqeyno inay si fiican arrintaas ay dhug iyo dheg iyo dhegadaloola ugu yeeshaan waxaan ognahay in kala xulista musharaxiinta aad ku jirtaan wakhtigan xisbi ahaana aad soo bandhigaysaan musharaxiintiin oo xafiidin ay socdaan hawshaasi halkeydii maraysaa بسم الله الرحمن الرحيم هذا الحوار شاسي واسو ألف عنا أنا قبل هانو إنك قبل قبل دي وحن نوجد من حرم تجودي حس بقى ما ضحت أنا قصر سيا حس بقى كل يدو إما خا حل جا كل قبل قبل بيسو يهوس هذا إياه قال أنا قبل هان سجال عشان هاي السنة سجال كي عشان وين قدر ما تي سجال كا عشان كل إما خا نشوجنينا وحن نكح الله خبرات فربضن ضد كيبان خلا برني ضد كي أقون تلها ضد كان أقون تلهاين dadkii dee reeruhu soo saaso xusheen cadaan la soo xulan kulleyn aqoon loogu filan baan helay waxaan si rajaynaynaa ilaahay idinkiisa xisbi wadanaha cabdiraxmaan jumbo Eryal TV hargeysa